فاهفaahinna dheeraad ah ayaa waxa laga helayaa dhacdo argagax leh oo habeenimada xalay ahayd ka dhacday gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Falkan ayaa lagula kacay ilmo yar oo dhawaan u dhashay kadib markii lagu riday musqul guri ku yaala degmada Maxamed Cali ee galbeedka magaalada Burco. Ciidamada Tamtamiska Soomaaliland oo gurmad ku gaadhay goobtaas ayaa soo badbaadiyay ilmaha yar oo nool waxaana ay geeyeen cusbitaalka guud ee magaalada Burco oo waqtigan lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada Tamtamiska Soomaaliland ayaa waxa uu dhignaa ciidanka Tamtamiska magaalada Burco ayaa habeenimada xalay waxay soo badbaadiyeen ilmo yar oo lagu riday musqul degmada Maxamed Cali ee galbeedka magaalada Burco. ilaahay mahadin naftood hurayaasha ciidanka Tamtamisku waxay ku guuleysteen in ilmahaasi soo samata bixiyaan isagoo oo nool waxaana ciidanku isla markiiba gaarsiiyeen cusbitaalka magaalada Burco. hore dhacdooyin kuwan la mid ah ayaa uga dhacay deegaanada Soomaaliland kuwaas oo ay wax ka qabashadooda u hawlgaleen ciidamada Tamtamiska sida lagu sheegay qoraalkani. marar badan ayaa dhacdooyin noocan oo kale ah ciidanku xaruur kaga soo badbaadiyeen musqulo lagu riday ama ku dhacay. waxaa intaasi la sii raaciyay qoraalkan dheer ee ka soo baxay ciidamada Tamtamiska Soomaaliland. معمل كشوا 0.5 أو هل unlimited internet مدة أفراتن ساعدود ع أديكو استعماليا حلم ذا كينان هذا هدية هي 6 دولار جراء حديك 885 أفرجيس هدية هي 6 كاش أما العكس شيلك السوماليلان جراء حديك 225 أفرجيس كذب دورو سيرو واحد مدة 10 جاي كينان وحكلو بريبرك وبدرن كرتا انترنت أديكو استعماليا حديك 3-4 أفرجيس كدنا دورنا يا نمبر 1 كينان. معمل واتكو قولي ستاح المدى كينان وكو شقينيسا مدة أفر لا تنسى عدودا.